iyadoo colaad u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland ay ka taagnay deegaanka Tukarak ee gobolka Sool ayaa bulshada ku nool magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxay baaq u direen Somaliland iyo Puntland baaqaas oo ay la joojiyo dagaalka oo miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan labada dhinac ee dagaalku uusan xal lahayn. Aniga ah Caaqil Cabdiweli Axmed Faarax waxaan baaq nabad u dirayaa dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland inay joojiyaan dagaalka agta loo dhigo bil rabadaan baa lagu jiraa tobankii dhexaa lagu jiraa waddanku maanta uma baahna Soomaaliya dagaal uma baahna waa loogu yahay wax dhibanaya xaggan iyo xaggaaba waa wiilal Soomaaliyeed waxaan leenahay adoonahay uqaasha gobolka Sool in dagaalka la joojiyo arrimaha taagan ee ka taagan maxaan ku yiraahay Tuqaraqna iyo gobolka Sool sidii xal ku jiro oo maxaan ku yiraahay munaasib ah oo sharcada waafajisan in lagu xaliyo xaggan iyo xaggaaba dadka dhimanaya waa dad Soomaaliyeed waa dad walaalaheena meel kasta aynu joogno waxaan isfaraynaa dagaalka in la joojiyo dadka buunbuuniya dagaalada oo leh ciidamo la urinaya iyo waxba la urinaya waxaan leenahay waxa dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed walaaladeena daniyooguma jirto nin kastaana gurigeeda iyo hooyadiiba tabi doonta maanta maalin ahayn waa bil Ramadaan waa bil barakaysan baa lagu jiraa in dhiigga islaamka la daadinayo la joojiyo waliba siiba maamulada tan isku hardiyay ee siyaasadu u dhaxayso in ay nabadgelyo ku xaliyaan arrin nabadeed sida waxa weeyaan aynu u lahayn in hidiyaha dhaqanka odayaasha iyo nabadeynta iyo waxyaabaha lagu xaliyo oo meeshaas dadkaas in ku soomaaya marba barakaca lagu kalifayo guryahooda laga barakacinayo islaamkaana laga daayo dhibka. Bismillaahi Raxmaani Raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin farsaarka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan inta muuqayga iyo muuqaalkayga garanaysa afka Soomaaliga inta ku hadashay aad u salaamayaa anoo ku hadlay afka dhallinyarta gobolka Sool ee magaalada Laascanood waxaan u baaqnaa wadaad u diranaa labada dowladood ee ku dagaalamaya deegaanka Tukaraq labada dowladood waxaan leenahay dagaal horta dawiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho colaadu dhibaatada leedahay nin kasta uu garanayaa ama degarow ha noqoto ama hargeysa ha noqoto dee colaad dalka ka taagan dee cid kasta way saameysay marka waxaan u dirayaa baaq nabadeed oo ku aadan in ay joojiyaan dagaalkaas bisha Ramadaan ee barakeysan ka socda deegaanka Tukaraq. Bismillaahi Raxmaani Raxiim waxaan ku bilaabayaa magacayga Cabdiweli Diiriye waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay waxaan leeyahay Ramadaan Kariim marka xigta waxaan u dirayaa baaq nabadeed ummadda Islaamka ay isku leenaysaa dagaal halka ka socda Tukaraq waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed fishan iyo bilaha kaleba inaysan wax dhiig ummadda Islaamka aysan daadin dagaal ka socda Tukaraq dagaalka haddaan nahay bulshada gobolka Sool kuma faraxsanayn waayo waxa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed ka ka yimi Hargeysa waa wiil Soomaaliyeed ka ka yimi Gudroow waa wiil Soomaaliyeed ka jooga Laascanood waa wiil Soomaaliyeed waxa ku dhimanayaana waa wiil Soomaaliyeed balse dagaalkan marna kuma faraxsan laakiin waxaan leeyahay ciidamada hala kala qaado nin walba meeshuu ka yimi Qadar Maxamed Cabdi BC 24 TV Laascanood.